shirka amniga gobolka mudug ay ka qayb galeen maamulada gobolka mudug iyo ka degmada Gaalkacyo ee galmudug iyo Puntland ayaa ka dhacay madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo shirka ayaa waxa sidoo kale ka qayb galay wasiirka amniga galmudug Axmed Macallafiqi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland iyo galmudug shirku markuu soo gabagabeeyay ayaa waxa maamulka Puntland uu gaadhay dagaal ku wareejiyay maamulka galmudug gudoomiyaha gobolka mudug Cabdiladiif Muuse Nuur yare ayaa ka warbixiyay shirka iyo waxyaabaha looga hadlay sidoo kalena faahfaahiyay gaadiidka ay ku wareejiyeen maamulka galmudug waxa looga hadlayna dhammaantood waxay ahayd arrimaha amniga oo ay ugu weyn tahay dagaalka ka socda ee galmudug iyo sidii loo wada geli lahaa oo si dhammaystiran loogu wada geli lahaa qodobka labaadna wuxuu ahaa wareejin gaadiid 8 baabuur oo baabuurta qoryaha la saara ah oo qoryihii saaran yihiin iyo hal ambalaas iyo 11 baabuur oo aan ku wareejinaynay galmudug oo wakiil ka yahay dowladda madaxweynaha galmudug iyo shacabkeedaba uu wakiil u yahay Axmed Macallafiqi wasiirka amniga labada qodob ay ahayd waxa uu runtii noogu soo dhamaaday si qurux badan oo farxad leh oo aan aad iyo aad aanu soo muujinay kalsoonidayadii iyo wadajirkayagii inuu horena u jiray haddana aan sii xoojinayno naf iyo maal aan wada galayna dagaalka argagixisada mudana wasiir la wareeg baabuurtan furayaashoodii waa kuwaan nagala wareeg intan kaliya noqon mayaane gaadiidka iyo haddii alla kuu roon yahay iyo wiilal saaranba waa diraynaa annaga iyo galmudug isku meel baan ku dhimanaynaa awalna isku meel baanu ku dhimanayno haddaa annagoo iska soo horjeedana isku meel baan ku dhimanayna haddii abaar timaadana isku meel baynu ugu helays haddii barwaaqata isku meel baan ku barwaaqoobayna isku meel ku dhimasho maanta ka fiican ma jirto mid aan haysano marka iyadoo xarraga leh ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo ajar laga helayo dadka iyo ku walaaloobayaan dowladnimadeedii aan ku soo ceshanayno baan wada galaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiirka amniga galmudug Axmed Macallafiqi ayaa ka gudoomay gaadiidka ay ku wareejiyeen walaalahooda Puntland isagoona uga mahadceliyay garab istaagooda waxaan rabaa inaan halkan ka adkeeyo oo aan mahadcelin u soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Dani iyo madaxweynaha dowladda galmudug mudane Axmed Kaariye Qorqor oo shirar isdabajooga ku galay magaalada Muqdisho toddobaadkii la soo dhaafay ayaa keenay natiijada maanta ah inaan la wareegno gaadiidkan 10-ka oo kulli loo wada isticmaalayo hawlgalka ka socda koonfurta mudug iyo galgaduudba meel kastoo argagixisadu ay joogto wax badanna gaadiidkani wuxuu ka tarayaa iyo hubkiisa saaran waxay ka tarayaan sidii argagixisada soo duushay loo jabin lahaa sidii argagixisadu aysan u qaadan sidii horey ay ugu qaadan jirtay in qolaba mar ay dubato ama inta weerar ku soo qaado ay keligeed la dagaalamaan maanta wuxuu gaadiidkani muujinayaa garab istaagaani wuxuu muujinayaa in loo midoobay argagixisada in la iska celiyo mana isdhahay argagixisadu way ka awood badnaan kartaa haddii galmudug iyo Puntland ay isku kaashadaan argagixisadu way ka awood badnaan kartaa dhihimayo waxaan u jeedaa argagixisadii oo jabtay argagixisadii dadka reer mudug iyo dadka labadan maamul ku nool oo nabadgelyo ku seexda argagax la'aan ku seexdaan u jeeda ififaalo fiican ayaa muuqda waxaan rabaa inaan leadershipka iyo hoggaanka labadan dowlad goboleed aan uga mahadceliyo inay garteen in maaragtay argagixisadaasi aysan qaraabo lahayn ehel lahayn gobol gaar lahayn ayaguba gobol kasta isaga yimaadeen ayna tahay in la dagaalanka iyo hawsha lagu hayo in meel isuga soo wada jeesto baabuurtaana 10-kaana waan gudoonay waa la wareegnay waana ka mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa kuwa ka badanna inay soo daba socdaan ilaahay idinkiis waana ku mahadsan yahay madaxweynaha Dani iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedu aad iyo aad u mahadsantiin Cabdulqaadir Washington warbaahinta SBC Gaalkacyo abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda suntel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus